aqyaartayadaan jecelahay markii hore waan idin salaamayna iyadoo oo aynu warbixinteena aynu ku faaqidi doono isla markaasina aynu ku jileeci doono waxa jirtay in maalmihii ugu dambeeyay gobolka Maroodi Sheekh ama caasimadda Soomaaliland si rasmi ah uga socotay hawsha diiwaangelinta codbixiyeyaasha iyadoo shacabweynaha ku dhaqan caasimadda arintaasi ka faa'iideysanayay isla markaasina dadkii aan hore isku diiwaangelin ay ka qayb qaadanayeen in markaasi kaarka diiwaangelinta codbixiyeyaasha ay qaataan oo goobaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ay markaasi tagayeen oo ay markaasi kaarka ka qaadanayeen halka sidoo kale gobolkaasi saaxil dadweynaha ku dhaqanay sidaas oo kale uga faa'iideysanayeen hawshaasi diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland oo hawsheeda gacanta ku hayaan ama samaamulayaan gudida sare ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan mas'uuliyiinta sarsare ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka kormeer kala duwan ay ku soo mareen goobaha kala duwan ee ka socota magaalada Hargeysa hawshaasi diiwaangelintu iyagoo ugu kuurgelayay qaabka hawshaasi ugu socoto. iyadoo oo markii kormoorkoogaasi uu soo dhamaaday ay warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha gudidaasi Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdirashid Riye Raac iyo mas'uuliyiin kale iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay xukuumadda Soomaaliland. gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdirashid Riye Raac oo warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaabka hawshaasi u socoto. waxaanu farta ku fiiqay in markaasi dadweynuhu ay si wacan uga faa'iideysanayaan hawshaasi diiwaangelinta. isagoo farta ku fiiqay in hawshii markaas afartii cishe markaasi komishanku u qabtay inay gabagaba ku dhowdahay. halka sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland uu kula dardaarmay in markaasi ay ka faa'iideystaan hawshaasi qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyeyaasha. waxaanu si gaar ah gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland Mudane Cabdirashid Riye Raac oo farta si gaar ah ugu fiiqay in markaasi goobaha culaysku ku badan yahay dadku ku badan yihiin in markaasi loo baahan yahay inay dadku tagaan goobaha markaasi dadku ku yareysay markaasi kaarka ay uga faa'iideystaan oo ay u qaataan. iyaguna goobtaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa maayirka caasimadda Soomaaliland iyagoo shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland iyo gobolkaasi Maroodi iyo gobolkaasi Saaxil baan idhaahday inay ka faa'iideystaan muddada ay socoto ee goboladaasi ka socoto hawshaasi diiwaangelinta codbixiyeyaasha. warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay isla markaasina soo diyaariyay aniga oo Cabdiraxmaan Ismaan akhyaarintana warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doonana sidaas iyo isma dhaafno wabillaahi tawfiiq. Hargeysa ay, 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 Hargeysa ay,
أركي سعاد